munaasabadda ana oo ahayd mid lagu saxiixay heshiiskii 17-dii September ee sanadkii 2020 iyo heshiiskii 16-kii Febraayo ee sanadkan 2020 lagu kala gaaray magaalooyinka Muqdisho iyo Beedhawo ayaa waxa ka soo qayb galay madaxweynayaasha dowlad goboleedada dalka gobolka Banaadir madaxweynayaashii hore ee dalka musharaxiinta xilka madaxweyne ee Soomaaliya beesha caalamka ururada bulshada rayidka mas'uuliyiin ka tirsan dowlad federaalka ee Soomaaliya Marti Sharaf iyo sidoo kale madaxda dawladda ugu sareysa ugu horeen ayaa waxa goobta hadalka jeediyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble wuxuuna mahadceliyay cid walba oo kaani ku lahayd sidii loo xalin lahaa khilaafka ka dhashay heshiiskii doorashada ee dalka mudane yali mar weyn sidii aan horay idin kaga ballan qaadnay waxa aniga iyo xukuumadeeda naga go'an dhaqangelinta heshiiskan iyo in aan doorashada dalka galayo ku hoggaamino si cadaalad ah, daahfurnaan, xor iyo xalaal ah. Oo aan cidna lagu xadgudbin in la insha Allah haduu Ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu raali ka noqdo. Iyadoo aan ka amba qaadayno heshiiskii 17-kii September, waxaa mas'uuliyaddii naga saaran tahay aniga iyo mas'uuliyiinta kale ee dhammaantood in aan xaqiijinno in haweenka helaan qoondadii ay ku lahaayeen golayaasha sharci dejinta. Arrintaas aad ay muhiim ugu tahay, waxaan maamul goboleedadan u sheegayaa in kuraastooda loo asteeyo. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta badan, waxaan uga mahadcelinayaa dulqaadkii iyo garbistaagii adkeynta, xasiloonida iyo dowladnimada. Aniga oo ka codsanaya in ay nagu gacan siiyaan mas'uuliyadda culus ee hirgelinta doorashooyinka. Wasiirka Xigeenka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala ayaa waxa uu dhammaan marti sharafkii ka soo qayb galay munaasabadaasi ka hor akhriyay qodobadii heshiiskaasi lagu wada gaaray. Halkan jooga oo madaxweynaha jamhuuriyadda uu ugu horeeyo, intaas kadibna insha Allahu Ta'ala warmurtiyadka ayaan idin akhrinayaa. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Shirka golaha wadatashiga qaranka ee arrimaha doorashooyinka 27-ka bisha May 2020 warmurtiyeed shir madaxeed ay isugu yimaadeen madaxda golaha wadatashiga qaranka oo uu shir guddoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble ayna ka soo qayb galeen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha Jubbaland Axmed Sheekh Maxamed Islaam madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qoorqoor madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Shirka ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho socdayna 22-kii ilaa iyo 26-kii bisha May 2020. Golaha wadatashiga qaranka ayaa si qoto dheer uga dooday xal u helista caqabadaha fulinta heshiiskii 17-kii September 2020 ee hannaanka qabsoomidda doorashada hay-adaha dastuuriga ah ee federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo ku hadlay afka madaxda dowlad goboleedada dalka iyo gobolka Banaadir ayaa wuxuu ka warbixiyay marxaladii kala duwanaa uu soo maray heshiiskan inta aan la saxiixin ka hor. Halka laga akhriyay oo ah qodobadii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka wuxuu ku yimid isu tanaasul, isqancin iyo rogrogis sidii xal wada ogol ah looga gaari lahaa caqabadihii ka jiray helgelinta doorashada dalka iyadoo la tixgelinaya ku dhaqanka heshiiskii 17-ka September 2020. Sida aad wada ogtihiin, waxaa tarka u fulnay in dalku galo burbur dowladnimo, xasilloon darro siyaasadeed iyo khalkhal amni oo dhammaantood horseedi kartay khatar in dalku ku laabto waddadii laga soo kabsanayay ee dagaalka sokeeyay, taasoo Ilaahay mahadiis aan dhihi karno in lagaga badbaaday niyad sami iyo juhdi dheer oo guushiisa la gaaray aan halkan maanta u wada joogno. Mudane yaali mar weyn, dowladdiska dalkeennu wuxuu weli ku jiraa xaalad nugul ah maadaama uu dalku weli ka soo kabanayo burbur dowladnimo, mid dhaqaale iyo mid bulsho. Haddaba dhammaan
gaar ahaan mas'uuliyiinta dawladda federaalka loo doorto iyo dawladaha xubnaha ka ah, waxaa waajib inagu ah in aan mas'uuliyadda alle hortiisa ah iska saarno sidii looga miro dhalin lahaa geeddi-socodka dawlad dhiska dalka iyadoo la ilaalinayo qawaaniinta iyo mabaadiida lagu heshiiyey ee saldhigga u ah tubta dawlad dhiska iyo nidaamka federaalaynta dastuurka ku meelgaarku ugu horeeyo. Ee dalka Sheekh Shariif, Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo dhankooda munaasabadda ka hadlay ayaa soo dhaweeyey heshiiska lagu gaaray magaalada Muqdisho, isla markaana ay si wadajir ah u wada gaareen madaxda dowlad goboleedyada dalka, gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Gunaanadkii munaasabadda ayaa waxaa soo xiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Kulankan maanta isugu nimid oo ah gabagabada wadatashiga qaranka uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha ay qayb ka ahaayeen dowlad goboleedyada, madaxweynayaashooda iyo gobolka Banaadir. Sharaf bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo, kulligiin aad ka soo qayb gashaan xafladdan aan ku soo gabagabeyno, aan ku soo xirano wadatashigii guud oo aan ku gaaraynay heshiis siyaasadeed oo doorasho wuxuuna noogu dhammaaday guul iyo noogu dhammaaday. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan u hambalyeynayaa ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka iyo madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay hambalyo mar kale, waxaad mudan tihiin sharaf, waxaad mudan tihiin ammaan. Shaqadii adkayd oo aad qabateen oon ognahay, oo muddada dheer soo jiitamaysay, doodii adkayd aad soo gasheen, 3-4 bari aan soo dhaafnay oo ay maanta ugu dambaysay, dulqaadkiinii faraha badnaa iyo dadaalkiinii ay ugu dambaysay tanaasul inaad la timaadaan oo isu tanaasushaan si dalka uu u aado doorasho loo dhan yahay, doorasho raali laga yahay, doorasho wada ogol ah oo kulligeen aan wada qaadanay oo aan wada aqbalnay. Waxa weeye guul yahayd, guul noo soo hoyatay annaga keliya ma aha, waa guul soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, rajadoodii iyo hamigoodii kor u qaaday. Maxaa yeelay waa inaan fahmnaa dadka Soomaaliyeed waxay doonayaan deganaashay rabaan, waxay doonayaan doorashay rabaan, waana u diyaarsan yihiin. Marka runtii waa idinkaga mahadcelinayaa juhdigaad geliseen maanta ummadda Soomaaliyeed inaad ka farxisaan, aad iyo aad baan runtii idinkaga mahadcelinayaa. Waxaan rabaa inaan mahad gaar ah aan u celiyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka, hoggaankiis uu ku hoggaamiyey sida uu u casumay dowladaha xubnaha ka ah, dadaalkiisii faraha badnaa u dhabar adeegay, uu u dulqaatay doodii faraha badnayd oo dhinacyo badan ka imaanaysay. Intaas waxaa dheer nabadoonnimadiis sida uu ugu dhex jiro waad ku mahadsan tahay ra-iisul wasaare, sida runtii aad u hoggaamisay golahan wada tashiga ah ee wanaagsan siaad u hoggaamisay. Aad baan runtii kaaga mahadcelinayaa. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Somnius TV, Muqdisho.